dagaalkii xurriyad doonka. dagaalkii xurriyad doonka ee dalkan Ireland waxa uu ahaa mid laba af leh, mid siyaasadeed iyo mid ciidanba. balse dhab ahaan dagaalkii militariga ayaa ka sameyn badweynaa kii siyaasadeed, waxaanu ahaa mid ayna la'aantii midkoodna guuleysan haddii ayna iskarabsan. talaabooyinkii dadkaa iyo cadaadiskii ay qaadeen ciidamadii haysay dalkan si cagta loo mariyo qolooyinkii gacdoonkoodii, markastoo ay gacan birah ku qabaan ku qabta ay isyidhaahdaan jabhadii Irishka ahayd, waxay geysteen gobood faliyo iyo ka dhana xuquuqda aadamaha, islamarkii waxaa loo adeegsan jiray dagaal propaganda. dagaalkaas wuxuu noqday mid ay dowladdii Britain ku andacoonaysay in ay dagaal kula jirto argagixiso si ay cagta hoosteeda u geliso kooxihii gacdoonka watay. taas waxay keentay in askar Britishi ay si ka sooc lahayn xabad ugu fura dadkii shacabka ahaa iyo gebi ahaanba ay gubeen wadooyinka oo dhan. kadib markii ay dileen askartii Britishka ahayd oo runtii cadhada ay ka dhalatay dilka ay dilayay askartaasina, iyaguna kula dhaceen shacabkii oo ay u kala aabba yeeli waayey. dowladdii England waxay samaysay ciidan si gaara loo tababaray oo looga soo kala xulay labadii ciidan ee booliska iyo militariga, waxaan loo yaqaanay ciidankii Black iyo Tennis, si ay uga badiyaan jabhadii la odhan jiray IRA. waxaana ay samaysan jireen howlgalyo aan sharci ahayn waafaqsanayn oo ay wax badan ku khaarijiyeen, wax badanna ay ku kharibeen. waxaan loo aaneynayay gaboodfalladii ka dhacay dalkani in ay wax badan ka geysteen oo ay ku lug lahaayeen. Michael Collins oo kamid ahaa kuwii ka badbaaday dilkii la dilayay hogaamiyeyaashii gacdoonka ayaa isna waxa uu sameeyey garabkii IRA oo ahaa urur qarsoodi ah oo dil u geysta kooxaha sirdoonka ee Britain ee dalkan ka howlgeli jiray, iyo dhammaanba cid kasta oo gacan ku siisa ciidamadii Britain. waxaanu la yimid tallaabooyin halis ah oo aan la fahmi karin. waxay noqdeen howlgalladii kuwa najaxa, waxay noqdeen mid si weyn looga qayliyey oo xitaa lagu dilay gabadh wadaadada Bartanka wadooyinka, iyada oo lagu eedeeyey inay basaasad u ahayd Britain oo ay warar sir ah oo ka dhana IRA u dili jirtay ciidamada Britain. waxaa sidoo kale dhanka ka socday mudaharaadyo iyo soon ay ka soobeen qaar ka mid ah kuwii xabsiga lagu xidhay siyaasiinta ahaa oo mudaharaad ka sameeyey jeelashii, oo iyagu cuntada ka soomay halka shacab weynaha ay iskuintooda banaa ay mudaharaadyo aan kala gool ahayn dibadaha ugu soo baxayeen si ay cadaadis ugu saaraan dowladda Ingiriiska inay waddankan ka baxdo. waxaan ugu caansanaa dadkii waqtigaasi siyaasiinta ahaa ee ku mudaharaaday iyagoo jeelasha ku jira waxaan cunin maayalkii magaalada Cork, Terence McZuni, kadib markii la xidhay laguna eedeeyey si xaq darro ah inuu bilaabay cunto ka soomid runtii jeelka lafiisa. muradaraadka cuntada lagaga soomiyey waxa uu socday 3 iyo 23 iyo 7 cisho kadib dhimashadiisii, waxayna loo sameeyey aas qaran, waxaanu noqday haliyey qaran oo Ireland ay yeelatay. cunto ka soomiddaas waxay qeyladhaan ka muujisay dhammaanba caalamka oo dhan, waxaana looga qayliyey tacadiga ka socda dalka Ireland, si weyna waxuu noqday warar caalamiya oo jaridda caalamka waaweyn lagu qoro. waxaana soo jeedatay arrintaasi hogaamiyaal xurriyadoon ahaa oo reer Hindiya ee la odhan jiray Mahatma Gandhi.